madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wartii hoggaaminayay maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo xariga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyay dekedda kalluumeysiga ee magaalada Berbera waxay sidoo kale ay xukuumadda Soomaaliland ay la wareegtay 7 doonyood oo dalka gudihiisa lagu sameeyay kuwaas oo ay maalgelinaysay dowladda Norway isla markaasina ay fulinaysay hay'adda FAO kuwaas oo sanadadii u dambeeyay ay farsamayntooda iyo dhisidooda ay ka socotay jaamacadda culunta badda ee magaalada Berbera. Xariga jirkaasi kadib dekedda lagu sameeyay kalluumeysiga ee magaalada Berbera waqtigu waxay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay mashaariicdaasi oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kalena ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Norway, hay'adda FAO, iskaashatooyinka kalluumeysiga, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha dekedda Berbera iyo wasiirro ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo madax ka kala socotay hay'adaha lamaha dowladda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil maxamed indhabalaac iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo ka waramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumeysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumeysi aad iyo aad bay annaga muhiimad gaar ah noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Soomaaliland iyaguba ka faa'iidaysanaya. 7 doonyood ee tiraahan waa wax yar oo waliba loo qaydiyey sii qaydiyey, laakiin ujeedada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inuu doonyaha dhaqtiyoaguwaaisdoono inaan ka faa'iido lahay mashruucan tababarka inaan doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii waliba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwan kaba jooga halkan fadhiyaan horteeda fadhiyaan inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan. Waxayaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey wasuuriyiin ka socotay dowladda Norway iyo hay'adda FAO oo si weyn ugu dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay kalluumeysatada Soomaaliland iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Waxaana sheegeen in mashruucan ay Berber socotay xirfado la barayay qaar ka mid ah kalluumeysatada iyo uu ka qayb qaatay dhismaha iyo habaynta doonyahan casriga ah ee lagu wareejinayo wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland Xasan Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlayaya si weyn u soo dhaweeyey doonyahan casriga ah ee lagu wareejiyey wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliland.